ninkan ayaa noqday laba xaaslihii guursaday mataanaha isku dhagan oo mid walba leedahay maskax dooq iyo dareen gooniya. Muuqa waa laba gabdhood, haddana gogosha waa gabar keliya, macnaha hal xubin taran iyo hal makaan ayay wadaagaan. Su'aasha dhakhaatiirtu ay ku jahwareereen ayaana ah, labadooda ayaa hooyo u noqon doona carruurta ay dhalaan? Sida jirkooda isugu dhafan yahay, jeceylkoodu uma dhammaystirna. Abiy ayaa jeceyl daran u qaaday gacaliyaheeda George, laakiin mataanteedu kuma qanacsana ninkan, wayse ku qasban tahay. Muddo dheer ayay qaadatay in lagu qanciyo guurka gacaliyahooda, maadaama mid walba ay maamusho jeex jirkeeda ka mid a. Ninkan weligeed waa ay ka boodsanayd, waxayna u arkaysay nimaan fahmi karin, farxadna siin karin labadooda. Walow markan ay mataanteeda u taraasushay, arooskeedana ka soo muuqatay iyadoo maqana jooga, sababtu ah waxay aaminsan tahay inay weli tahay gashaantii aan helin ninkii ku habboonaa ee nolosheedu ay ku xasili lahayd. waxayna halkan u joogtaa inay farxadda la qaybsato walaasheed. Mataanahani waxay leeyihiin laba maskaxood, afar sanbab, saddex kelyood, laba wadne, laba kaadihays, laba caloolood iyo hal xubin taran. garaadka go'aanka fikirka iyo duuqa oo ay ku kala qaybsan yihiin ayaana keenaya inay ahaadaan laba ruux oo isku khilaafa mustaqbalkooda nololeed, haddana waa kuwo isku tanaasula, balse abuuriddooda mucjiso iyo cibraan la u daa. labadoodu waa kuwo isdhammaystiraya oo isu dheeli tiran, mid walba waxay maamushaa lug iyo gacan. hore waxay u diideen in qaliin lagu sameeyo ama xubnaha jirkooda la kala gooyo, iyagoo ku dooday inay isaga baahi badan yihiin inta bini'aadanku ogsajiinta uu u baahan yahay in ka badan. mushkiladda ugu weyn ee ay leeyihiin waa labadooda kaadihays, kuwaasoo ay maarayntooda dhibaato ku qabaan. marka ay midkood kaadi qabato, waa inay takaya raacdaa xataa haddii aysan mashquul u baahnayn. sheekada ugu hadal inta badan TV-yada iyo internetka maanta ayaa ah mataanaha isku dhagan ee ugu caansan adduunka ee Abiy Hensel iyo Brittany Hensel, oo uu guursaday askari hore oo ka tirsanaa ciidamada cirka Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo Josh Beelin. Abiy iyo Brittany waxay ka mid yihiin mataanaha loogu raadinta badan yahay adduunka. mid walba wuxuu leeyahay madax iyo qalbi gaara, laakiin jirkooda ayaa isku xiran, iyagoo wadaaga lugaha iyo gacmaha. sawirka arooskooda oo ka dhacay magaaladu ay ku dhasheen ee Minnesota ayaa sidii dabka in qabsaday oo kale ugu faafay social media-ha. sida loo xiisaynayana waxaad moodaa taxane musalsal ah oo boorsomitadiisa la sii daayay maalmo kahor. muuqaal gaara oo uu duubay mid ka mid a dadkii martida ahaa ee arooskan lamaanaha lagu casumay ayaa muujinaya mataanahan iyo gacaliyahooda oo xafladda arooskooda ku raaxaysanaya qoobka ciyaar cajiiba, iyagoo wata dharka arooska. dad badanna waxay isweydiinayaan sida askarigan adaadeega lagu tababaray oo ka mid ahaan jiray ciidamada cirka USA uu u noqon doono mid romantic ah ama u jajaban oo u naxariista mataanahan. wararka soo baxaya ayaana sheegaya in mataanta Brittany Hensel aysan ku qanacsanayn arooska, maadaama xiriir jeceyl ama wadahadal uusan kala dhexayn, aysan ku qanacsanayn kana helin ninkeeda oo lagu magacaabo Josh Beelin, balse ay arooskiisa aqbashay si ay farxad ugula noolaato walaasheed oo lagu magacaabo Abiy Hensel. sida uu sheegay dhakhtarka gaarka ee ku takhasusay kiiskooda, mataanaha kani waxay u dhali karaan si dabiici ah, sida qof kasta oo dumara ay u dhali karto, balse dhibka jira ayaa inaan la garanayn cidda dhabta ee ilmahaas hooyo u noqon doonta. marka dhinaca sharciga loo eego, iyagoo wadajir ayay awoodaan inay ku tamashleeyaan mushkulaatiga, kula taagtaagsadaan sida dadka caadiga. mid walba wuxuu lugtiisa ku riixi karaa labada baalle ee baaskiilka mid ka mid a, halka gawaarida raaxadana ay ku laafiyoodaan laamiyada sida gabdhaha qeyrkooda. labadooduba waa darewallo haysta laysanka baabuurta ee waddanka Maraykanka. xilliyada ay u socdaan shaqada iyo goobaha dalxiiska ayaana la arkaa, iyagoo gaarigooda laamiga ugu xawaaraynaya si cajiiba. Abiy waxay qaabilsan tahay shil dheraha, iyadoo lugteeda xaweeraha ku kordhinaysa, halka Brittany ay hawsheed u tahay inay fariinka alabriyaga ku qabato lugteeda. si qumaati ayayna taayirka baabuurka ugu toosiyaan laamiga, iyagoo gacmahooda adeegsanaya, hadba marna gaariga geerka u beddelaya. iyagoo waa mataane isku dhegantan iyo markii ay calool galeen, waxayna isla soo mareen marxalad walba oo nolosha ah. waxay awoodaan inay si wadajira raaxo ugu noolaadaan, waxna u wada qabsadaan, waxaana si caadiya ugu suura gashay inay dugsiga ka qalinjabiyaan, jaamacada dhigtaan, safaro iyo dalxiisyana u aadaan adduunyada dacalladooda, iyagoo gaaray ilaa bariga Yurub iyo cimilada qabow ee waddanka Ruushka. waana laba ruux oo jirkoodu hab cajiiba uu isugu dhegsan yahay. mataanahan ayaa ka qalinjabiyay jaamacadda Bethel oo ku taal Minnesota Minneapolis ee waddanka Maraykanka, waxayna ku shaqaystaan xirfadda macalinnimo, maadaama ay xarfaan ku yihiin xalinta halxiraalaha xisaabaadka
إن كستو أي هلا الشهادة جامعة ديت حدنا عرفتوا دو رميت كدو ما عذرا كله شقنا وذا معلم كدو سيا بح النوح السابع سدي هنا يهين هل قف وكليا ومن قدر يجلس كده جنان تجر كودا وأنا صعبت على هل مشهار وقعتا شقا دو ذا يذا كدو دو وكوكو كان عصر هنا هل قف لو أقول صدو تاريخ المركي هاي تدبدي مارس كل سلال بغني سلاشنكا غور صبح يدو عمرة مريكان كوي دقنت هاي وحد نذا كل صوب بيري متانيه قبصدين هذا هاي انت عمرانة ورقيسي دا عدوينكا لما نحن مريكان كاي بريثني هزل يقع عليه الرعا بجي هزل وحاول الشيء متانيب جل كود ورعا لسهود فيا هاي وارجين تقبها نقول بخاتير ترمع جسم رلا عرق عيو لما غطي مركي قلك هو يدو يبا ماكر موجود تجي لبقى بودا هاي بوفيس كوعا محاول الباريتان اللغو سميه يحلقوا عروشه ويضو تكو جرين لما عرق متالها لين يسكو دقين يهين يهين كالير بشارو بشارو وحاكو هينا فرصد قناعسيو أدفاع كو دافي كرتو فغري قناعات كيبحي كرتو وحاكو هينا فرصد أسد حجير دقالكو سامين كرتو وحينا العاك تاسيكو سوغري دون تاسي مارين لي بالي يوسن اللي باع حدوا مكونو شاي ودمدا قربا سيدا مرايكن كا كندا يوروب عربها iyo afrikaba mushaarka shaqadaadu ma ku yar yahay masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay manager usmaan oo degan wadanka canada wuxuu diyaar ku yahay sidii uu ku garab qaban lahaa qof walba shaqada qabanaya loogala baahan khibrad iyo aqoon toona manager usmaan xuseen oo kamid ah maamulka sare ee shirkadda forever yebin waxa fursadaha dhaqaale ee uu ku yahay 6 sano ee u dambeeyay ka faa'iideeyay soomaali aad u tira badan si aad maamulaha soomaaliyeed ee ugu sareeya shirkadda forever yebin xiriir la sameeyso فلا الله حرير نمبر هذا ويصابك يا شاشتك أغير مغضاء